sugi wadani wuxuu jabay oo u baay markii ay ku yeeshay baarlamaanka wixii aad ogeydeen ka sameeyay lahaa dadka sankiinaan caana ka keenayna kala shaala galay jidka boorama iyo u dhexeeya hargeysa galay ee wax ku laayay kuwii warshadaha qaatay oo cabdirasaaq ka mid yahay kuwii dekedaha wareejiyey eena biixiyoonisiya ay ka mid yihiin xirsi ee u sahan tagay dekeda berbera kuwii mooshinka quudanayay oo dhan xildhibaanada maanta fadhiya xusbiga wadani nin aan mooshin quudan haddii aan ilaahay ka yaaba maxamed faarax qabaluun baa ku jira ragga waa la isgaranaya ay tageen wadani ay leeyihiin waxbaa la baabiiyey waryaa baabiiyey idinkaa baabiiyey dee ay leeyihiin waxbaa la xasuuqay yaa xasuuqay war idinkaa ay wadani ow idin soo galeen kuwii soomaali weyn ahaa ee shan iyo labaatanka sannadood jiritaanka soomaalilan xaqirayay ay ku soo dhaceen caleen ahaan wadani dhexdiisa war idinka ayaa kuwii dekedda wareejiyey kuwii caruurta ku leynayay suuqa ee xaqsoor maalintii halkaa wixii ka dhacay inankii u dalbaday ciidamada ee dhallinyarada halkaa ku leeyay waa xirsi wadani buu fadhiyaa war kuwii leynayay dadkii masaakiinta iyo brofesorada iyo dhakhaatiirtii u kala gudbayay gobollada wadani bay fadhiyaan war kuwii wax walba sameeyey wadani bay fadhiyaan cabdiraxmaan waxaan leeahay annaga oo deegaan ka soo wada jeedna guushiisana aanan anigu ka xumayn oo aan nahay ehel waxaan leeahay cabdiraxmaano markaad kuwa walaal soo xeraysatay guddoomiye musharax ma waxaad ku leedahay waad mahadsantiin wixii aad soomaalilan ka kharibteen anna waxaan wanaajiyo dooni maaye kaalaya halkan aynu dib wax u kharibnay ma sidaasa adigoo adigaba eedayn laguu hayo oo aad raggaa la mid ahayn laakiinse adba aad saamayn siyaasad ku yeelatay soomaalilan oo aad ahayd guddoomiyihii baarlamaanka oo aad guudkaaga wax lagu kala qaadanayay oo aad waxba ka shifayn adiguba taada haddii aanu liqiba kari lahayn ma haddaad noo soo kaxaysatay raggii aan diiradda ku haynay oo aad tiri isbeddel bay waddanka ku keenayaan jiraan waxaanu dirayaa ummadda reer soomaalilan fariin waxa aan leeahay aafadii qaranka ka dhacday raggii sameeyey wadani bay isugu biyo shubteen muusaha maanta la eryanaya ayaaba baraxan wasiirada mustaqbalka ee uu wado ciro waa la garanaya waa kuwii shalay kuwa muuse laakiin lama garanaya bulshada reer soomaalilan bay kasoo dhex bixi doonaa.